وهالكان waxaan rabnaa inaan idin soo gudbino dhibaatooyinka waa keeno barankiska iyo arrin ku saabsan saaxiibkeena qadar iyo xaaskiisa Fahiima arrintooda meeshay marayso iyo ninkii caanka ahaa Safwaan Axmed Abu Xaasle macnaha afar xaasle dadkii marqaatid ku furay halkay ku dambeeyaan arinkoodan halkoo ku dambeeya iyo sidaas iyo daawasho sana ognahay maalmahan baraha bulshada waxa aad loo isticmaalo arin la yiraahdo brank xataa waxa jiray brankiya badan oo aad u qaldanaa oo aad u falxuma macnaha waxa waaye gadaalka gaara goobtii dumiyeen mahmaadii Soomaaliyeed oo caanka ahayd macnaha anaga waa imaanay meesh waxaan qasnay anaga xataa waxaan si haleynay nidaamkii brankiga iyo waxaan ku tumanay shuruucdii qawaaniintii u degsanaa brankiga macnaha beerta u dirnay arka u fiirin macnaha brankigaas waxyaabo badan aragnay waxaa jireen brankiyo badan oo caan ah marka mid hadda socota maalmahan waxay tahay sheeko xiriir waxaa jirto ilowsha dhawaa muumulba waxaa jira wiilii gabar Soomaaliyeed oo had kor jeclaaday wiilkii gabadhii way jeclaadeen way isbarteen kadibna way isguursadeen gabadhii way baxday wiilkii ay soo kaxaysay waxay keentay dalkay ku nooshahay dadkii Soomaaliyeed ayaa maqlay inay isguursadeen wiil iyo gabar Soomaaliyeed dadkii way xanaaqeen waxay dhaheen isku guursan karaan markii la weydiin waxa la lahay gabadhii ayaa waxay ka weyntahay wiilkii kadibna waxa dhacday gabar Soomaaliyeed wariye ah inay baxdo wareysato markay wareysatayna wiilkii gabadhiina sidaas ay caan ku noqdeen oo Soomaalidu ay aragtay arintooda ee hal mar baraha bulshada qabsadeen wiilkii gabadhii sidoo loo joogo muddo kadib waxay furteen YouTube caan noqdeen maxaa yeelay waxay ahaayeen wiil gabar oo kala weyn macnaha suuda ahayn oo iskuursaday taasna Soomaaliya xaggeeda waxay ka tahay calaamad oo la yaabo wiilkii iyo gabadhii muddo kadib markay caan noqdeen ee baraha bulshada ay bilaabeen inay soo dhigaan barnaamijyadooda iyo waxyaabihii ayaga ay sameey jireen ayaa waxa dhacday hal mar in ay baraha bulshada haddana mar labaad ku soo laabtaan arrinaa dhacday arrintaas oo noqotay arrin baraha bulshada qabsatay oo qof walba Soomaaliyana oo afka ku hayay oo laga sheekeynayay wadaad hadhihin sheekh hadhihin qof walba Soomaaliya socdo dumar gabar habar wiil islaan wadaad ciyaal suuq qof walba socdo inuu ka sheekeeyo dadkan arintooda meesha arintooda in oo ay noqoto arrin baraha bulshada qabsato arrintan waxay ahayd arrin shambilood ka hor ah macnaha shambilood hadda ka hor ahayd dadkuna qabsaday qaar uuya iyo qaar oo daleeceeya is arrintaani wax ka sheega kulligoodna waxay cambaareynayeen wiilka markii hore koon arrintan ay bilaabanaysan waxay cambaareynayeen gabadha ayagoo leh way ka aqal badasay waa qof weyn wiil yar ay dhali kartay guursatay kadibna haddana waxay cambaarayeen wiilka ayagoo leh Fahiima meel bay iga taabato runtii markaan ka hadlaa si aan meel iga taabatana dumar kastii hooyo kastii gabar kastana u taabanaysaa Fahiima ninka qabo waa adiga qadar in baraha bulshada gabar la yiraahdo Fahiima iyo wiil yada qadar oo gabadhu leeyahay wiilka way ka da'weyn tahay buuq badan oo ka taagan yahay waxaa kaloo kugu jira masayr qadar gabar kale inayna guursan naa kasta oo guursada waxaad rabtaa sumcadda inaad ka disho oo gabar walba isguursadaan ay dharka markay 29 sano isdagaaloosi waxaan rabtaa laba qof haday isdagaasho ama isfurto inay 29 sano isdaba socdaan walaal waxaan ku leeyahay qadar inta aad samaysay inta ay ayada samaysay gabadhii ayuu xumeeyay gabadhii u soo jilba jabtay oo u soo dhabar adeegtay dhibka u soo martay rafaadka ayuu haddana xumeeyay haddana kadib haddana waxa dhacday arrintii markii Soomaalida ay qabsatay oo labad ooyay oo xataa la kala xumaaday Soomaalida u kala baxday laba firqo qaar wiilka difaacayo qaar gabadha difaacayso ayaa si u socotay waxa dhacday arrintan horta aad baan ku xumahay inaan been idin baranka idin ku sameeyno oo aan afar bilood baranka qorshe weyn sheegay waa inuu horta wax marka qaar xataa adaka ilowdaad koobkan jibinay xataa anagii waa iska dhaadhicinay inuu wuxuu yani haway prank u noqon kartaa macquul ma aha dad ay afar bilood nin iyo naagti waa isku baahan yihiin nin iyo naag wada nool yani baahashadu ma aha baahidi kale ee ma ahan laakiin qofkan waa isbaratay arrintan marka dhacday meeshaas waxaa caddaatay inay ahayd jiliin caadi ah oo labadan qof ay jilayeen jiliinkii markuu dhamaaday labadan qof waxa waaye waxay u jileen filimka si la yaab leh afar bilood ayay wada jilayeen afartaas biloodna waxa waa jiliinkooda kaliya intaas maray meesha imaanayeen 10 daqiiqo ay hadlayeen kaliya ay baxayeen maahana ma ahayn dad gurigooda mise guryahan isla joogin guriga isla joogeen qof walba gees soo sameeysto ka hadlaayo mar walba ka soo hadlaayo
soomaalida wuxuu mareen dagaalkii inuu ahaa dagaal baan waa la isdagaalay labadii qof soo laabteen kadibna soo u socotay waa la yaabanaa wallaahi ma barankay ahayd mas aniga saan ugu sameeyey kadibna haddana waxaa dhacday maalmahan haddaan ku jirno gudahooda inay arrintii sidii ku soo laabato markaas waa markaad la yahay shacabkaygiiyo soomaaliyey ilowsha dhowaa ma umulbaa dadkii barankayga sameeyey oo sidaa ogtiin idinku sameeyey ayaa haddana arrimahooda la barwareegaysaan marka nimayahow managa waalan masaadan baa laga xiisayaa ilaahay waa iga sarreeya iga hadalsiina inaan kalmad beena ku dareeno dadkaan la yaabaayo baraanku waayaan dhahno sidii waa video ku duubno ninkayga video kuma duuba ninkante aniga laakiin anigu daacad bay la ahayd isaga laakiin inuu hor usii qaato rabay meeshuu u socdo inuu usii qaato si uu barito darihiisa iyo wixiisa u samaysto arrintaa marka haddaan ku laabano soo maaha baranka maniga rabaan waqtigeena lumiyaan mise haddana ay waqti kale ay naga sii dayacaan marka waxaan leenahay xataa hadday tahay xataa arrintiina runrun mise dhab ah waxaan leenahay beentaada hore ayaa runtaada dambe wax gaarsiinaysa marka arrintaa idinkaas ku keenayo anaga marka waxaan leenahay waa barank macnaha waa beentiina iska social media lagu raadsanayo daawashada badan iyo share iyo like waa arrimo soomaalida waqtiga looga luminayo macnaha waqti lumis waaye marka waxaad dhihi lahayn waqtigiina wax fiican ku raadsada insha allah waad mahadsantihiin horta aad baan ku xumahay inaan been idin baraanka idinku samayno oo aan 4 bilood baraanka qorshe way u sheegay waa inuu horta wax marka qaar xataa adaka ilowdaan koobkaan jibinay xataa anagii waa iska dhaadhicinay inuu wuxuu leeyahay waxa meenta naga daayay maariyaal wadin bari allah isku dhashay astaghfirullah alazim wiilasha Soomaaliyeedu codsigayga codsigaas haddaad fulisaan oo rag iyo dumar kulligiin ninka inta daawato ee subscribe-ka u saartay ee like-ta u saartay haddaad dhulka dhigtaan waxaa idin sheegayaa wiilasha Soomaaliyeed oo waxyaabo badan iga tabanaya oo aniga si gaar bismillaahi raxmaani raxiim galab wanaagsan baan idin leenahay meel walba aad joogtaan halkaan maanta waxaan ku soo celinay arrintii ninkii magaciisa oran jiray taakay masniinkii samaystay calankii been abuurka ahaa oo calankii boodada ah rabay inuu Soomaaliya oo bedelo laakiin waxaa la yaab laan ala yaabay dad waxaa jira Soomaaliyeed oo arkay ninkan waxyaabaha sameeynayo oo daba dhigtay macnaha calankaasna ayagana shir u qabtay oo calanka Soomaaliya ka faaloonay waxa uu ka turjumaya muuqaalkiisa oo ay soo qaban qaabisay akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho aqoon-yahano ku xeeleer taariikhda calanka Soomaaliya iyo qiimihiisa ayaa soo bandhigay macluumaad ku saabsan calanka kaasi oo iftiiminaya arrimo muhiim ah Cabdulqaadir Nuur Xuseen Mahmoud waxa batan amal waxa laga sheekay maaniga ognaay wuxuu yahay waana ku qanacsana markaas ku mashquulin kan u jeedna wuxuu yahay marka arrinta meeshan hadda ku keenay waxay tahay waxa rabna anaga inaan ogaano ninkan dad waxa jira marqaad ku furay oo dhahay ninkan waa ninkii dilay dadkaas wariyaasha ah 4 qofood dad waxa jira badan oo Soomaaliyeed oo la keenay oo dhahay ninkan waa asaga nin waxa jiray oo 4 wariyay dilay magaciisa waxa la leeyahay taakayna markaan wareysana dhahna taakayo arintaas ma jirtaa wuu dafir wuxuu yiri aniga maahi dadka marqaatida waxa rabaa inaan weydiino maadaama idinka dhahdeen ninkan dad buu soo dilay taakayna nin la haayo waa ninka wax soo dilay oo xamar wax ku laay wariyaasha idinka ku marqaato fure marka marqaatin waa halis su'aashaadii weydiinaa waxay tahay idinka ninkan taakaya wax dilay ninkan miyaa taakaya idinka taqaaneen oo dhahdeen wax buu soo dilay ninkii wax dilay wariyaasha dilay oo wariyaasha laayay ninkan miyaa marka ninkan iyo ninkan isku mid miyaa Soomaaliya markaas weydiino ninkan iyo ninkan isku mid ba waayahay taas hadda ka sii gudubno maadaama taakay arrintiisa ay noqotay arrin hal mar Soomaalidu ay ka sheekayaan afka ku wada hayaan anaga waxaan rabnaa dadkan marqaatida ah inaan weydiino hubino mar kale ninka taqaaneen oo idin shaqeynaya ma ninkan ba ninkan wiligiin ma aragteen marka ninka idin shaqeynayay taakayaha kan iyo kan isku midkiiba marka taas idinkaan idinkaga fadhinaa waadna mahadsantiin xibkeena Sufyaan shahaad oo san samaysan adduunka ma laha
from Toronto ilaa Talyaaniga xataa magacii uu iska bedelay wuxuu la baxay Takei wuxuuna isku ekeysiyay Tiger Woods brother xaaladaada caadi ma aha qofka hindiga waxa dhaqan u ah sanad walba wuxuu sameystaa shahaado cusub mar walba shahaadada markaa socota adduunka cilmiga markaa socota shaqada markaa socota adduunka ayuu shahaadada soo sameystaa marka saaxiibkeena wuxuu ahaa nin sifiye badan oo sameysanayo 1524 rasmi oo rabo inuu shaqooyin ku raasad marka nin dadaalayo waxa dadaalkiisna ilaaha la garab galay qaraab dollar kaaga dhigo aan qashin lahayn